si toos ah waxaan ugu soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Idriis si uu mawduuca hore uu galo. Jazaakum Allahu khayr, barakallahu fiik. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وحان انت كقصة بعد شنقضب رقوا اي كج عليهين دمر كوضا اما دمر كاي كربان اما حاس كي سقفك وكربو اسلام كمركانو اقنو واقع مركان افيرنو تاريخان مركان افيرنو لين عوال بكفيرنو مركا قلبت انا دمر كي الله اللي او ايدين هادلي oo dumarka u sheegay waxa ragu jecel yihiin hadaa igu waafaqdaan shantii qodob waa idin sii sheegay aan u sheegay dumarka marka waan soo koobay way badan yihiin waxyaalaha dumarka aad ku jeceshihiin haddaad ragga tihiin laakiin shan qodob oo muhiim ah oo asaas u ah gurigaasu inuu dhismo ayaan ka soo qaaday keliya ma garan shantaasna fariinta galabta dumarka waan gaarsiiyey oo on your behalf waan ku gaarsii mawjada hadday doonayaan guryahooda inay xafitaan inay raggu arrimahaasi jecel yihiin ay ilaaliyaan midda koowaad waa gabadha diinteeda dalabaadna waa gabar mutiicada inay tahay oo muwaafaqa leh oo ninkeeda ka dambaysa oo aan isku taagin oo aan ka hormarin oo aan mucaaradin yacni wixii diinta baan ka hadlayna laakiin waa inay waafaqdo ninkeeda oo daaca leedahay waxaan kale oo sheegnay inay sabr looga baahay way ku sabirto ninkeeda waxyaalo badan baa laga yaabaa inuu gaab isku noqdo xuquuqdii baa laga yaabaa qaar inuu ka gaabiyo dhibaatooyin khilaafyaa laga yaaba inay yimaadaan gabadha waxaa looga baahanyahay sabir ninka markaa haweentaa sabirka leh ninku waa jecel yahay mana ilaawo arrinka afraad oo raggu dumar ku jecel yihiin waxaan u sheegay gabdhaha inay tahay daryeelka inay ninkeeda daryeesho cuntadiisa hooyigiisa jiifkiisa alaabtiis sariirtiis danihiis umuurihiisa khaaska ah si special of VIP ah isaga inay u maamusho caruurta iyo reerka iyo xil qaraabada iyo dadka kale aanay la wadaagin waa inuu leeyahay daryeel khaas ah oo VIP ah oo xaaskiisu isaga ay ku maamusho keliya mawjad arrinka u dambeeya dareenka inay maaragtay dareensan tahay hadalkeeda ilaaliso dhaqankeeda ilaaliso qaraabadiisa qaabka ula dhaqmayso ilaaliso isaga qaabkay ula dhaqmayso iyo maaragtay dhaqan wanaagga dumarka hoose oo guriga iyo sariirta iyo dhaqanka hoose ay aada maaragtay wixii dareenka ku saabsan oo dhan fiilinkiisa ay ilaaliso shanta qodob waxaan gabnayo haddii laydinka helo nin idin ilaawi kara ma jiro hawa yaraan ama idinka go'i kara ama idinka samri kara hadduu shanta qodob gabadha ka helo marka way u waafaqday santiin baan u malaynaya ma laygu waafaqsan yahay qodobadan yaa si fiican ma idinku hadlay marka yaa shan qodob ay jecel yihiin ragga ku jecel yihiin idinkana iyaga hadda waa maqan yihiin anaa u hadlaya oo idinkan idin sheegaya iyagu min waraa ilxijaab bay naga maqlayaan hadda waynala socdaan wayna maqlayaan laakiin inay igu waafiqi doonaan baan u malaynayaa sidaa idinkuna igu waafaqdeen shanta qodob oo muhiimka ah 5 indispensable qualities of the man woman can never forget. Maasha Allah, dhalinyaradiina si fiican u dhegaysta, dhalinyaradiina guurka doonaysa, dhalinyarada maarata hadda guursatay, raggii horay u guursaday oo doonaya inay islaaxiyaan haddii wax ka hadlaysan yihiin arrimahaas iyaguna si fiican u dhegaystaan. Tabcan qualitieska qaar baa laga midaysan yahay laakiin raggu qaar u badan yihiin dumarkuna qaar u badan yihiin awalan laakiin qodob koowaad waa diinta oo taas waa mushtarak ninkana waa looga baahan yahay diin asaasina u tahay gabadhana waa loo baahan yahay waa shardi guurka lagu galo marka gabadhaan diin lahayn ma guursato inaan diin lahayn ma guur lama guursanayo lama guurinayo qodobka labaad oo ninka shardi u ah dumarka xaggooda kuma aanan darin laakiin waa ragga waa akhlaaqda waay xadiiska u shardiyey xadiisku wuxuu shardiyey idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu diin iyo akhlaaq baa laysku daray ninka laakiin gabadha lama dhihin diinaha wa khuluqaha fadfar bidaati diini taribat yadaak sababtuna waxa weeye dumarka dabeecadooda way iska qalloocan tahay sideedaba asal ahaan bay iska qalloocan tahay qalloocay ka dhalatay mawjeed
marka diintu uma shardeen waa wax badan adaa la rabaa inaa ku dul qaadato afkeeda qalloociisa dhaqankeeda qalloociisa waxyaalaha qallooca wax badan adaa la rabaa inaa dul qaadato nina een qodobka marka akhlaaqda dumarku nin dabeecadiisu wanaagsan tahay bay rabaan waxay kala rabaan nin guriga mas'uuliyad qaadi karo hoggaamin kara oo qawaam ah oo jeed gabadhu ma jecla een walow ay laga yaabee mararka qaarkood inay iska wadato laakiin nin uun camla ah oo iyada uun iska daba socda ma jecla dumarku ma jecla asal ahaantooda ma jecla waa inay noqdaan yacni nin iyo xaaskiis waa inay noqdaan ee laba maaragtay laba two females ama two males in the house cannot be impossible way impossible waa inay male iyo female noqdaan ذكر وأنثى وليس الذكر كالأنثى إلهي سوير وليس الذكر كالأنثى مركا ذكر يا أنثى لما دي هنا الرجال الرجال قوامون على النساء ويري إلهي الرجال بال ربا مركا رجل بال ربا ذكر كل يلا مر ربا يا إنو يهي مجرد ذكر ميل لما ربا وحال ربا إنو يهي رجال وقوام وغير كذا مسؤولية قاضة أيا لبهاي وحسكو وذكره wax kala wada qowaamadaas ama leadership kaas guriga waa sharxi doona wax yar qodobka afraadna wa generosity way wa deqsinimo ya hadii aad buug iyo qalin la daba joogto islaanta ma heshiinaysan ma wajid daragina wax xisaabiya hadii aad xisaabiso waa kala dhimanaysan dumarka ma wajida marka hadda xisaabtana ku sii talagalin qodobka sharaadna waa naxariis naxariista mercy ya dumarku waa daciif qofka daciifkana wuxuu u baahan yahay loo naxariisto soo maaha dacfiga dumarku waa dhaati ma aha inay markaad daciif tahay ama ay tabar yar tahay oo qof da ahaan u tabar yaraysay ama xanuun ahaan u tabar yaraysay ma aha maya dacfigeedu waa organic baan dhihi karnaa organic waay sideeday u tahay daciif حتى هذه قف قف وين وقمر قوة وين تا يا وجيم كعيارته وضعيف مرك هوانتو لما كلا صارها هوانك مد ضعيفة هي مدن ضعيفة هين ملها كل قدوة ضعيف ضعيف قاس مركو حبا هين حريص شن تاقضب دمركو نينك كهلان وحوي سسهلة كمسي كمه المامان سسهلة كمه إلا وان وينه جعليهين إنه لا دغمان